kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo idin ahaantiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka la hadal dhakhtarka. mar kale saragti wanaagsan ismaqal wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walbo aad nagala socotaan waxaan idin leenahay waqtigu idiin wacnaado barnaamijka la hadal dhakhtarka ayaa hadahan oo kale kaga barateen inaan kaga soo baahino TV-ga shabeelle ee raadiyeysa xarunta ay ku leeyihin magaalada muqdisho. Barnaamijka kolba waxaynu uga hadalnaa mawduuc waxaynu ku casuunaa dhakhtar ay tahay qaybtiisi inuu bulshada ka shaatiyo ama si kale haddaanu dhahno dhakhtar ku takhasusay qaybta aynu ka wareysanayno. Maanta barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa ciwaanka ah caafimaadka dhimirka ama si kale haddaanu idhaahdo caafimaadka imaanka ama caafimaadka maskaxda. Intaasba sidaad u fahmaysid, mawduucaas ayaan barnaamijka uga hadli doonaa. Haddaba barnaamijka daawadayaal dhegeystayaal mahadiin ka gaartay waxaa marti inoogu ah Dr. Axmed Jaamac Shidane oo ka howlgala xarunta lagu magacaabo Rajo Mental Health Care. xaruntu waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan kasoo horjeedka laanta Axmed Gurey. Wadada shaqaalaha ayay xaruntu ku taallaa. Dhakhtarka waxa uu ku takhasusay mawduuca loo yaqaano mental health-ga ama caafimaadka dhimirka. waxa uu dhakhtarku darajadiisii koowaad ee jaamacadda uu ku diyaariyey waddanka Yemen, sidoo kaleeto waxa uu darajada labaad ku diyaariyey waddanka Suudaan, gaar ahaan Khartoum, jaamacadda Al-Nili. jaamacadda Al-Nilayn University ee waddankaasi Suudaan. dhakhtarku muddo ayuu ku shaqaynayay cilmigan caafimaad, gaar ahaan badqabka maskaxda ama caafimaadka maskaxda. waxa uu shaqo bilaabay dhakhtarku si toos ah sanadii 2010-kii, hadda oo ay tahay 2021-kan weli si toos ah ayuu u shaqeeyaa dhakhtarka. Waxaan maanta ka hadli doonaa sidaan horey idinkugu sheegay caafimaadka dhimirka ama maanka ama maskaxda, kolba sida qof walba u yaqaano. duucaas ayaan ka hadli doonaa anigu Maxamed Cabdulaahi ayaa barnaamijka ila socodsiin doona intuu awooda ku jiro. waxaa muuqaalka aad daawanaysaan duubay Cabdinaasir Socdaal. mar kale kusoo dhawaada barnaamijka waxaan markan muuqaal baahiyaha iyo cod baahiyaha ee warbaahinta Shabeelle kusoo dhaweynayaa Dr. Axmed Jaamac Shidane. Doctore, sharaf ayay noo tahay inaad barnaamijka nagala qayb gashid la hadal dhakhtarka. sidaan oo kale ayaan barnaamijka kolba dhakhtar ugu casuunaa bulshada Soomaaliyeed si wax badan in loogu baahiyo bahdi caafimaadkana haddii aad tihiin waxaad hormuud ka tihiin wacyigelintii bulshada dhinac walba ay tahay. anoo kaaga mahadcelinayna waqtigaad inoo hortay. soo dhawo Ustaad Maxamed, aad iyo aad aan u dhowahay TV-ga iyo idaacadda Shabeellana aad iyo aad aan usoo dhaweynaya. waaya, waan kaaga mahadcelinayna Doctor, waqtigaad inoo hortay. bal mawduuca maanta aan ka hadlayno oo ah mawduuc uusan weli ka hadlin barnaamijka la hadal dhakhtarka oo sanad iyo muddo awooda ku jira. maanta aad baan ugu faraxsanahay mawduucaan ka hadalno iyo kulley aad buunu tiri badan yahay qaybo kale inaan waqti kale isku heli doono rajeynaya. bal marka hore soo dhawo mar kale, muxuu yahay caafimaadka dhimirka? waa dhowahay mar kale, aad iyo aadna u mahadsantihiin. runtii caafimaadka dhimirka haddii la yiraahdo ha laga hadlo, waxaan aaminsanahay
hal fadhi iyo laba fadhi iyo saddex fadhi inaan lagu soo koobi karin waa wax waqti dheer u baahan waa cilmi dhan oo maxaa la yidhaahday culuumta kale oo adduunka laga barto la mid ah wuxuuna la jaal yahay ama uu la macnayahay ama la siman yahay caafimaadka kaleetee jirka ayuu la siman yahay leannoo bini aadamku waxaa waaye waa naf iyo jir ayay u kala qaybsan yihiin labadoodana cudur rag ayaa ku kala dhaco dhakhaatiir gaara iyo dad u kala takhasusay ayayna leeyihiin caafimaadka dhimirku runtii markaan ka hadalno intaanan caafimaadka dhimirka u gudbin caafimaadka sidiisa dhanba ma ahan markaan caafimaad guud macneeyo ma ahan maqnaanshaha cudurka ama jiritaankiisa ee waa badqabka qofku uu badqabo xag nafeed xag jireed iyo xag bulsho iyo xagga ruux ahaanta dhinacaas ayuu qaaba inkastoo qolooyinkan maxaa la yidhaahday aan muslimiinta ahayn oo kale ay aaminsan yihiin saddexda qodob hore oo ah inuu qofku xag jir iyo xag maanka iyo xag bulsho uu badqab yahay oo weelbiin inuu yahay ee laga rabo intaas ay ku macneeyaan laakiin annaga maadaama aan muslimiin nahay dhinaca ruuxdana aad iyo aad inaan ka badqabno aad iyo aada loo baahan yahay taasaan kusii darayaa caafimaadka maskaxda marka waa maxaa la yidhahdaa ama maanka waxa loo yaqaano waa inuu qofku badqabo yacni uu ka badqabo isaga inuu shaqsiyan inuu go-aamadiisa qaado karo oo qof ku faraxsan go-aamadiisii inuu yahay bulshadii uu la dhaqmaayey oo maxaa la yidhaahday uu la noolaa ay tahay inuu badqabo maxaa la yidhahdaa mustaqbalkiisa iyo maxaa la yidhaahday garashadiisa iyo filashadiisa iyo odoroskiisa mustaqbalkiisana oo iyadana ay si wanaagsan ay tahay uu yahay qof ku tiirsan maxaa la yidhaahday maxaa la yidhaahday nafsadiisa qof ku tiirsan uu yahay si guud marka caafimaadka dhimirku wuxuu ka mid yahay caafimaadka marka hore aan soo macneeyey oo ah inuu qofku labada saddex afar meelba ka bid qabo oo mentally socially an physical an spiritual an well-being oo wax loo yaqaan uu leeyahay intaasba ayaa waxaa loo yaqaanaa caafimaadka dhimirka waa tahay marka cudurada ugu daran ee ku dhaca xagga dhimirka bulshada maxay waa mahadsanta suudaaniyo cuduro badan ayaa ku dhaco bulshadeena ay la kulmaan ha kala greed ama ha kala level darajo sareeyaane laga bilaabo qofku inuu welwel iyo hubantila-aan maxaa la yidhaahday xaaladeed uu galo xaalad welwel uu galo inuu niyad jabo waa qeyb iyadana wax depressionka loo yaqaano inuu anxiety wax loo yaqaano ama welwel ay ku dhacaan inuu ku dhaco wax loo yaqaano OCD oo ah inuu qofku waswaasoo kaleete ama compulsive disorder wax loo yaqaano obsessive compulsive disorder wax loo yaqaano kaleeto OCD-gaas oo laga wado inuu qofku shay ku suufiyoogo ama uu ku celceliyo example inuu weysado kaleeto ku celceliyo salaada xiraashadeed oo kale ku celceliyo weel oo qof oo nadaafadoo kaleeto dhaqitaankiisaoo kale uu ku celceliyo albaab xiriddiisa oo kaleeto example baawarkaadoo kale bannaanka soo dhigatay inaad dhowr jeer ku laabatid inaad xiratay in kale taas mushkilad waa marka dadka waxay u maleeyaan waxyaaba caadiya waa obsessive OCD-ga loo yaqaan ahaa waxaa ka mid a waxyaabaa loo yaqaano mood disorderska waa depressionka oo kaleete ayagana waxaa ka mid a waxyaabaha loo yaqaano psychosiska psychosiska naftirkiisu isaga wuxuu u qaybsamaa waxyaabaa tiro badan u qaybsamaa waxaa ka mid a waxyaabahan kaleeto cuduradan kaleeto oo maxaa la yidhahdaa drugiska iyo waxyaabahaas ka dhasho addictionka in drug la addict garaya xataa waa mental dison haa waa problem waaye waxyaabo kaleeto oo panic attackiska iyo waxyaabahaas cabsi qofka inay si usoo wararto iyo waxyaaba delusional disorder loo yaqaano qofka inuu shaki u qaba iyo waxyaabahaas oo kale way badan yihiin aad iyo aaday u badan yihiin haddii la yidhahdo maanta halaga sheekay hal xabo kamid a waxaan aaminsanahay inay waqti dheer ay qaadanayso marka inta badan cudurada ama waxyaabaha aan annaka cudurka u haysan laakiin soomaalida waxaa ka mid a wax loo yaqaano post traumatic stress disorder wax loo yaqaano oo ah qaracan ama dhaawac nafeedka ka dhasho dhacdooyinka halista leh ee griefka oo kaleete ama murugo geeri og oo kale wax loo yaqaano
ان توماد مركا ما بي تي اس دي waxaa loo yaqaan waa waxa wadankeena wuxuu soo maray oo kale markay soo maraan wadamadu loo gurmado oo loo sameeyo psychological first aid anaka ama loo sameeyo gargaarka degdegga ee xagga maskaxda ama nafta laakiin anaka wadankeena weligeed laga ma sameeyin psychological first aid iska badhaafe in gargaar degdeg xaggaas looga sameeyo xataa ayadi naftirkeeda bal aqoonba marka traumada way nagu badan tahay ayada naftirkeedu inkastoo amaanta jeclaalahay in aan in maxaa la yiraahdaa mowduucyadaas mid kamid ah aan xoogga saaran way in mowduuca aad jeceshahay oo bulshada aad aragtid muhiim u yahay ayaa dirad saaray nabarse waxaan raaxaynaa su'aal kumanaa ku weydiiyo in xamar sadex socod dinkastoo nin dhalinyaro ah oo dibadda soo bartay aad tahay haddana ehelkaagii dadkaagii soomaaliba ku joogto kama aadan wacyi lahayn waxa ka taagan muddo ayaa dadku waxay ku jireen xaalado strikal adag oo nolosha ay la soo martay marka qaar waxaa hadaba lala qabsaday qarax hadoo waxa xitaa xaalkiisa qofkeenu san waxaan walaalaysa usoo arki laakiin qofka xaruntaas ku sugan iyo qaraxas kaga dhow iyo hadhow qofkii uu meelna dhaawac oo ka muuqda la arag jirkiisa aad arkayso qofkii aan xaalad fadhiisi ku jira bal dhibaatada maskaxeed ee ay leeyihiin waxyaabahaas maxaa ka mid maxamedow haddii aan ka hadlo dhibaatada maskaxeed ee ay leeyihiin arrinta aad ka hadashay aada iyo aada u fara badan tahay waxaana dhihi karaa waa caafimaad darrada xagga maanka waxyaabaha aasaaska u ah dhinac walba markaa naga fiirisi dhinac bulsho xataa dhinaca siyaasadda maxaa la yidhaahdaa dhinaca diiniga wax walbo dhan waxaa ka jira isfahmi waay ama qof walba garmaqaata weeyaan marka isfahmi waygaas waxaa keenayo oo bahalkii u ah sabab waxyaabahan dhacayo wixii ka dhashay inta badan markay qaraxyada dhacaan markii hortaada qof lagu dilo markii qof ahal ku ah oo dhinto markii example tv-ga oo kaleete video tragic ah ama waxaa la yidhaahdaa hey aan in la fiirsado loogu talagelin social media oo kale lasoo dhigo waxaasoo dhan ama adiga lagu xadgudbo humanitarian ahaan yani bini aadan ahaan lagugu xadgudbo waxaa ka dhasho wax loo yaqaano dhaawac nafeed ama psychological trauma wax loo yaqaano qaracan inuu qofku u qaracanmo taas marka dhaawac loo jeedo maahan waa dhaawac qarsoon laakiin naftii ku dhacay muddo kabacdina qofku wuxuu samaynayaa haddii aan la caawin oo aan loo samayn wax loo yaqaano PSS ama psychosocial support ama waxaa loo yaqaano taageero nafeed mid bulsho iyo mid maadi haddii aan loo samaynin oo gacan qabashadaas uusan helin waxa uu develop garay karaa ama way sii gudbi kartaa way sii soco kartaa soo sii xumaanaya xanuunkii qofkii waxaa ku dhici karo yani in uu mararka qaarkood habeenkii qara u yeesho hurda la-aan ku dhacdo dabeecaddiisu adag tahay qof qalafsan uu noqdo mararka qaarkood bini aadanku wuxuu leeyahay waxa loo yaqaana self coping mechanism yacni nidaam caqabad kasta oo lasoo maro la qabsado oo ku baraayo inaa la qabsatid adaptation lala sameynayo marka psychologically in la adapti gareeyo ayada naftirkeedu waa nidaam oo daawan oo hadda aan isleenahay dadka reer muqdisho oo kaleete way uga gedisan yihiin dhacdooyinka dadka kale masalan qof gobol jooga oo kaleete ha qof hargeysa joogo kaleete haddii uu maanta waxaan muqdisho ka dhaca goobjoog u yahay waxaan u malaynaa inuu ka gedisnaa karo laakiin adiga waxaad moodaa inay wax caadi ku noqotay marka somehow waxaad moodaa inuu laakiin dhinaca kale damiirkiisii dhimanayo oo damiirkii inaad damqatid aheyd adaptationku wuxuu ku gaarsiinaa inaad wax walba la qabsatid hase ahaatee mar walba xanuun la-aan ma tiido marka traumada haddii aan raaciyo sida lagu qaado traumada ilaa saddex qaab waayintaadan saddexdeeda nooc sheegay soomaali badan waxaa arkaysaa ku dhahaa waxaan drama laga qaadaa waxaan drama qofkaan qabaa haddana ereygii drama macnihiisi aan marka ergaa traumada horta trauma inta badan caadiga markii loo macneeyo waxaa loo yaqaanaa dhaawac caadiya oo yani physicale laakiin midan nafsiga way ka gedisanta waxaa waaye waa dhaawac nafeed ama qaracan inuu qofku dareemo ama inuu shay saameyn ku yeelanayo example qof saaxiibka ah ama isku dheereydeen
ayaad waxaad ku weysay si fajaa ama hortaada lagu dilay ama hortaada si kadis arrintaas marka waxay kuu reebaysaa tiiraanyo traumada lagu sheegaa waa tiiraanyo hadda macnaha ugu macquulsan kaas waay marka tiiraanyadaasi waxay waa uur ku taallo meelaha qaarkoodna uur ku taallaa loo yaqaanaa marka waad gocanaysaa mar walbo uur ku taallo ugu roobay macnaha waxaa qofkaas uu waa traumaysanahay oo uu kuu soo koobay weeyaan marka marka traumadii marka waxyaabaha sida loo macnayn karo oo ugu dhow waxaa waaye inuu qof uur ku taallo dareemayo ama oo maxaa la yidhahdaa dareemayo dabcan calaamado lagu dareemana way leedahay oo la fahmi karo waxaan u gudbaynaa doctor marka mawduuca si gaara aan uga hadlayno oo ah khuraafaadka waxyaabaha dadka ay aaminsan yihiin khuraafaadkaasna intaanan u gudbin waxaan rabaa inaan wax yar ku daro mawduucii traumada ahaay traumadu waxay ugu dhici kartaa qofka ama tiiraanyadu ama tiiraanya nafeedku saddex sababood sababta koowaad inaad adiga dhacdada xun adiga ay kugu dhacdo iyo inaad goobjoog u tahay oo aad markhaati ka ahayd iyo inaad lagaaga sheekeeyey ama social media ama t v aad kala socotay ama daawatay ama aa maqashay ama si directiha lagaaga sheekeeyey ama si indirectiha lagaaga sheekeeyey saddexdaas shay ayay qofku traumada ku qaadi karaa wax trauma keeni karaba ama qaraac nafeed ama dhaawac nafeed keeni karo haddii marka aad macnahaas fiirisid waxaad dareemaysaa bulshada intay badqabkoodu siduu arrintaas ka yah waxyaabaha marka aan isleeyahay hadda annaka bulshadeenu waa isla haleeli laayihiin nidaamkooda iyo waxyoodahooda dhan isla haleeli laayihiin waxyaabaha muqaadaraadka iyo waxaas madi karo waa waxyaabahaas qof walba uu dareemaya weli waxaad daawanaysaan barnaamijka la hadal dhakhtarka rariga t v ga shabeelle magaalada muqdisho caafimaadka maskaxda ama badqabka maskaxda ayaanu kaga hadlaynaa waxaana marti inoogu ah doctor axmed jaamac shidane oo takhasuskiisu uu yahay badqabka maskaxda ama mental healthiga sidaad u taqaan doctore anagoo mar kale kaga mahadcelino waqtigaaga bal waxaan gudagelaynaa markaa mawduuca inuu waxyaabaha khuraafaadka bulshada ay aaminsan yihiin soo dhow waxyaabaha khuraafaadka ay bulshadu aaminsan yihiin runtii aad iyo aad ay u badan yihiin waana wax caqabad weyn ku ah bulshada iyo weliba in laga caawiyo ama cuduradan ama lagaga qabtiro caafimaadkan ay ka faa'iideysa lahayn ama dadka soo bartay oo kale waa wax caqabad ku ah marka la yidhahdo mental health methodska ama psychological methodska ama waxa loo yaqaano khuraafaadkan la xiriiro cuduradan ku dhaco iyo waxay ka aaminsan yihiin dadku waxaa ka mid a tusaale ahaan inay dadku aaminsan yihiin oo kaleete inuu qofkan jinni oo qabo kale waqti dheer lagu bixiyo qofka lagu xadgudbo la garaaco meelaha qaarkoodna la silsiladeeyo mararka qaarkood leeyahay ilaa ku jirto waxaa ka mida in la yidhaahdo maxaa heetoy waa shaydaan uu qabaa mararka qaarkood in la yidhahdo qofkan uu isyeelyeelaya oo macnaha wax u isagu iska dhidhigaayo waaye kibir uu samaynaa oo kaleete isdhaameylaayo inta badan laakiin wax ugu badan waxaa waaye in ay dadku aaminaan qofkan inuu jin qabo ama sixran yahay ama la ilaystay ama
oo markaas ay u isticmaalaan waxyaabo madaawaad iyo waxyaabo dhaqan ah iyo kuwa ugu fiican inay quraanka saaraan quraanka way wanaagsan tahay in la saaro dadka hasa ahaatee waxaa la rabaa quraankii iyo daawadii in la isku daro oo aan qofka loo isticmaalin waxyaabo kale oo torjar ama in la tacdiibi in la tacdiibiyo sidii qof xabsi ku jiro kaleete waxaan la kulanaa hadda xarunteen oo kaleete dad noo imaado inta badan dadka dad silsilada ku xiran daawaan siinaa kabacdina waan silsiladan ka furnaa kabacdina maxaa waan u sheegnaa ahalkooda inaysa sidaan qaabka wax loo daaweeyey aysan ahayn qaabka wax loola tacaalo ay sax tahay in qofka qur-aanka la saaro even xataa qaabka qur-aanka dadka loo saaraayo xataa inaan u saxna marka qaarkood oo dhahna sidaan u wanaagsan sababta aan u leenahana waxaa waa dadka qaarkood waxaa jira dad codad ku dhibaayeen dadka mathalan ama maskaxdooda cod ku dhibsanayaan waa dadka markooda horeba necba inay bulshada dhex galaan sababta ay uga dhex baxayaan meelaha qaylada iyo buuqa leh waxaa waaye asbaabo ama calaamado uu xanuun keenay oo codku ka mid yahay marka haddii marka aad adiga aad cod ku sii daartid microphone weyn oo gariirayo oo adiga dhibaato maskaxeeda u geynaysaa pressure xoog lahaad saaraysaa taasi marka mushkiladay keenaysaa garta waxaa jirta inta badan in doctor qof maskaxiyan xag cilad ka jirta oo xanuunsanaya in la yidhaahdo qur-aan lasoo saaro boqolaal qof inta meel iskugu geeyo tahliilaa lagu rushay ama microfono iyo samicada lagu shubo wataa ka hor arrintaas waxay kamid tahay arrimaha oo khuraafaadka ah ayay kamid tahay runtii sida haboon oo diinteena xaniifka kusoo aroortay waxay qofka qur-aan in la saaro ruqya islaamiya wax la yidhaahdaa jiro qaab loo qur-aan saaraa jiro hadda waxay u eg tahay waxyaabahan waxyaaba oo ganacsi ah waxyaabo maxaa la yidhaahdahay ifan haddaa u fiirsatid xataa qur-aan toosa meesha in laga akrinaayo ma dareemaysid aayada goos goosa iyo waxyaabo magacyo iyo waxyaabahaasoo kale ayaa ka yaryeeraay haa lagu celcelinayo taas marka dadku markay qaylinayaan inta badan maxay la qaylinayaan waxay la qaylinayaan laba sababood sababta koowaad waa pressure ayagiyo marka psychological ahaan haa culays la saaraayo oo waxaa waaye u adkaysa culays si physically oo toosana waa loo saarayaa oo biyo iyo waxbaa lagu siinaya ul iyo waxbaa lagu dhifanayaa cod ahaan oo naf ahaanna waa loo saaraya codkii wixiiyaa lagu garaacaya xoog iyo ayagiyo yacni waxaa jira waxa la yihahdaa hypnosis in qofka loo si loogu waxyoodo maskaxiyan laga dhaadhiciyo inuu jinni qabo marka adiga markii adiga lagaa dhaadhiciyo inaad jin qabtid ama lagaa qayli doono oo maskaxdaad kusii haysid haddana breshar lagu saaro ariirigu markuu kaa bato yacni waa inaad qaylisid waad ku qasbanaanaysaa mararka qaarkood naftaa u imaanayso oo qofkii bal farsamo uu ku baxsado ayuu raadinayaa waa inuu qayliyo marka markuu qayliyo kabacdi uu yihahdo waa ka baxnay heblaaya saanay ahayd si qofkii meel maxaa la yihahdaa xaaladiisii oo nafis oo u helo marka arrintaasna waxay kamid tahay waxyaabaha oo wadanka u baahantay in xoogaa laga saxo culimmadu way wanaagsan yihiin dadka way qur-aan saarayaan laakiin waxaa moodaa laakiin laakiin weyga wax loo sameynayo xoogaa caafimaad ahaan iyo qur-aan saarki isma waafaqsano waa filayaa in bahdiina caafimaadka weliba sida ragga adigoo kaleeta ama bulshada adigoo kaleeta ku takhasuskoodu yahay xagga caafimaadka maskaxiyan caafimaadka maskaxda inay istaagi doonaan inagona hadan bahdi ubaahintanaha insha allah xarajeynaan ka shaqeyno mid kale waxaa jirta doctor qofka waxaan uleeyahay waxaa ugeynaysaa dhowr dhaqaatiir oo kala duwan waxaad la soo maraysaa xaalado kala duwan oo caafimaad soomaalida marka dadka waalidka ama maaragtay dadka da-da ah hadda waxaad moodaa dhallinyarada aysan saas aysan ahayn laakiin dadka da-da ah ay weli aaminsan yihiin waxyaabaha ka sheekeyna sidoo kale in lagu yidhaahdo hebel hebel ama heblaaye hebel oo joogta degmo hebel ayaa shaqsigan loo geynaya oo dhir bay kasoo shidaysaa bal waxaa su-aasha ay tahay waxaa waaye dhirtaanshida iyo caafimaadka xiriir oo ka dhexeeya mararka qaarkood caafimaadka dhimirka iyo dhirtan xiriiraa ka dhexeyn karo laakiin qofka shidayso iyo kan laga shidaayaba ma oga xiriirka ka dhexeeyo hadday sidaan kuu taabto waxaa jira waxa la yihahdaa hypnosis ama psychological hypnosis waa in qofka loo sameeyo iixaa waxa loo yaqaano
يعني علاج إيحائي علاج وقاب حب دقن داوين واي هرتا إن سومالي ذو حيرة دين مكتا يقفكو نينك قف حالي كلون طاي عن غرفة قعنت قليلة هرتا دات كأهل كا أو محلي رادا لقى حنون سيا ملك استيجينا يا إن إلى يعني جبان قفك إلا أنت كسمية إلا أنت كسمية مركا إن قف كانوا سيسودي بي وماش قدام بيسود جوجا لقى حنون سيا كان حنون صار نسيده كله مركا قدام بيسا مركا قفك نفط الكيس وحو إسك السيئة منايا وحان القصة منايا إن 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 داوون نقضونان وحاك لو جرتو عافيمات كديمركا وحاكو جرتو وحلو يغانا سيكو سوشال سبورت een sida horo ugu dhawaajiyaba in daaweyn xaq oo nafeed iyo xaq oo taageero ah taageero xaq nafeed iyo mid bulsho iyo mid maadi qofkaana marka wax laga tumaayo een shiiqadu ay u garaacayso loo niitinaayo een waxa la yiraahday waa nooc oo kamida supportigi waa maskaxiyan ha waxa laga qaada stress badan oo saarnay waxa la siina waxa deganaan u dareema waxa la siina waxba loo balan qaada waa motivation waa supportigi maadiga ay aan ku sheegay in loo ciyaarana waa key social ka marka already waxa waayo waxa jirta wax automatic oo qofka bilaa aadanka oo isku oo isku barag oo mechanism ah oo aan ilaahay ugu tala galay oo waxyaabo qaar marka u sameysid inta kale asagu uu ku darsanaa marka waxa laga yaabaa markii dhow siishana dhow fadhiyo saas oo kala loo sameeyo inuu qofkii uu qaato leeno caafimaadka dhimirku wuxuu leeyahay wax loo yaqaan psychotherapy ama counseling sessions fadhi oo yaani af lagu daweynayo een problemiska qofka uu ku sheeganaayo hadlaayo ka hadal siinaysid kabacdi xal la raadinaysid xalal badan la raadinaysid problemiska kabacdina qofkii uu nafisiilay een waa hadii uu marka xaaladiisu ay saad u akeenay oo adkeenay uu sidaa u baahneen marka waa sidii psychotherapy laakiin oo aan toos ahayn oo iyaguna aysan ogeyn inay u sameynayaan ay leenahay hadda wadamada muslimiinta intooda badan ma hubo in lagu sameeyo qaarkood waa lagu sameeyaa waxa jirta wax la yiraahdo in muusika in muusig lagu daaweeyo kale ama qofka loo ciyaaro een meesha si soo gelay meesha si naga soo gelaysa marka yaani ha psychological ahaan waxa jirto anaka marka jaamacada dhiganahay iyo dad isbitaalada dadka muusig lagu daweynayo muusiga loo garaaco koox koox een oo yaani drama ah oo kale een gabayo maxaa la yiraahdaa waxyaabaha dhaqanka ayaga koo dhaqankooda ku saleysan een inkastoo diin ahaan iyo ka muslimiin ahaan xogaa diin ci muusigi iyo xogaa aysa ku fiicneyn oo daawo wixii dambi ay yihiin hadana een la waxaa la sameeyaa inta badan een qayb waxaa jirta psychotherapy-ga qayb oo muusiga ah jirto ayaga marka meeshaasna muusigi wuxuu u qabalahay oo dhaqtarkaas oo marka uu daaweynayo psychologist-kaas uu sameeylahay wuxuu qorshahaas uu sameeylahay barnaamijkan maxaa la yiraahdaa saarka ama waxaas loo yaqaano ay sameynaya inta badanna saarku waa ka jira wadamo badan oo anaga kaliya naguma koobno ee marka qaar doktor waxa arkaysaa in booliska adduunyada kale dadka ay ku sheegaan inay yihiin sarqaan ee markay soo qabtaan meelkii yaan filmaan iyo muusigidaas iyo ashiid ka sheekeeyay sidoo kale loosh dadka adduunka markii la fiiriyo boolis walbo waxaa jiro dad u tababaran sidee ula tacaamuli lahaayeen dad qofka hadduu xanuunsan yahay markaasna waxay u refeer gareeyaan ama ay u diraan meelaha shaqada ku leh kabacdina waxaa shaqadaas la wadaago leano badqabkiisa ka qayb qaadanayaan waana waajibaad saaran waana la baray ninkan booliska laakiin markii afrika la joogo gaar ahaan soomaaliya waxaan u malaynaa ninkii maskaxda la nin askariye nin maskaxda hadda isku soo horbaxaan waa la dilaa ninkii oo haa dhibaatada ay leedahay midda kalena dadkeena xagga waa dhimir kale waa violence badan yihiin waxaana laga aaminsan yahay dad khatara inay yihiin laakiin ma khatar badno waaqica iyo bay-ada iyo deegaanka anagu sidaan nahay ayay qofkuna la noqonayaa waa tahay daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka la hadal dhaqtarka rariya t v ga shabeelle ee magaalada muqdisho qaybihii dhexe barnaamijka aan ku sii saqaynaa waxaa barnaamijka aan uga hadlaynaa caafimaadka maskaxda gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha khiyaaliga ama khuraafaadka ah ee dadku iska dhadhiciyaan
وحنا مرتين يقوا ها الدكتور أحمد جامع شدنا وتخصص كيسي هاي إن بعد كيسي وحشو دياري وطن كمصر هلك ماستر كيسي وكل دياري وطن كالسودان إن عفوا ودكتور كوطن كيمن أي بعد كيسي وحشو دياري سيدو كلاته وحو ماستر كيسي وكل دياري وطن كالسودان إن مدة أي دكتور كوشقيني يعني المكان لو كن يطبعن كي أي بالله ستوصل وكوشقيو إن لا يهاد لو كويلاتنا وكشرننا وأكو شقيني أنا أختارك وحوم كور كلا أختارك حرمت اللوشن مينتال هيلث كير أن ريبليتيشن إيه حرمت وريبليتيشن ورجسوا علينتا وحين كنت على دقمة هذا إن قال هم ده شغالها كسورجيت ك إيه حرمت أحمد قريب إيه دكتور قايله لح برهمش كيان كوسي سقينا إيه وحجله وحيابه إيه دسك أنت بدل إيه شجعان وحدهان قف أمسي أفضل دبيعياً أمسي مسكحياً حنون جي رح وقل ديهين يا حركيان وكحنا كويري هذا وإبل ووالي كيسي وقتا ما داون اختار بطرس في سوحة سياحي خورتا قفك بلا آدم كنت ضبي عباها كمسينو حساها تي وحاجرتو وحيابو لقن وضن والبابا لقنوا اللي هاي qofka markii laga diagnose gareenayo ama laga la baarayo la ogaanayo xanuunkiisa waxyaabaha inta la baaray lagu saleeyo waxa kamida dhaqanka qofka dhaqankiisa example aniga hadda hadaan dhar gaagaaban aan ku soo labisto meesha soo fariisto yaani ninki odag ahaay caafimaad aan ku ogeyne wuu isbu waa loo dambeeyaa laley laakiin hadii aad Europe tagtid oo kale tahay maybe inuu qofki waa isku tagal inay caadi tahay horta waxyaabaha oo bulshadu ay mararka qaar ku qiyaaseeyso ama ay ku miisaameeyso qofka een habdhaqankiisa iyo shakhsiyadiisa waxyaabaha sa kamida een sida ku tahay halka la kale hadii aad maanta laamiga soo martid adigoo qamis wato ee aad bunooni darbeysid dadku waxay ku shakiyeysaa waa laakiin hadii aad buumo dabagaab ah iyo wadaad bunooniga darbeysid waxba uma arkaan ha waxba uma arkaan macnaha waxa waa dhaqanku siiyo isuleeyaa siiyo isuleeyaa marka waxaan u la jeeday taas qof ka hadii bilaa aadanka way qiimeeyaan qofka qofkaana hadduu codkiisu aad dheer yahay ama uu kacsan yahay ama nasasho la'aan ay ka muuqato waad fahmi kartaa inay wax ka qaldan yihiin laakiinse ma sheegi kartis xanuunka nooca uu yahay oo dhaqtar ma tid laakiin dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan markaad ku qiimeysid taas ayaad waxaad fahmi kartaa ustaad suudaaniyo lagu ogaayey nin janta la hoosaano saana maalinta dambe asu si kale u labisan hadii la arko waxaa la leeyahay ninka odag ahay waxa waa waayahan saxaafadda markuu ku dhex jiray xoogaa isbeddela ku dhaca xaalkiisu ma fiicna haa waa dhaantay yaa la leeyahay weliba magac u la baxayna waalida dhaqantay u yaqaanin marka taasa waa usocdaa waa usocdaa eragaas ba een waalida eragan waa waalanta in la yiraahdo qofka waxad gudub ha waa shay qofkii lagu takooraayo tacadi loo geysanayo waa lagu takooraayaa shay waa qalad waa waxyaabaha qofku waa waxa keenaya inuu qofku soo xanuunsan oo bulshada ka dhexbaxo ama inuu dagaal sameeyo inuu la yiraahdo waa waalan yahay in caruurtu ay dhagaxyo daba qaataan in meeshi dow meel soo qof iska xanuunsan hadduu maqaayad soo agfariisto kale laga ceyriyo oo la eriyo ama la dilo waxaasoo dhan waxaa waaye in runtii wax badanaa lagu yaqiinsan karaa muuqaalkiisa tusaale ahaan habdhaqankiisa wejigiisa inuu xarag ka muuqato ama murug ka muuqato ama uu iska qoslaayo ama maxaa la yiraahdaa muuqaalkiisa hygiene-kiisa ama nadaafadiisa oo kaleeto ay liidato ama habka uu soconayo inay hab aada u liita tahay ama hab aada u orod badan ay tahay wax badana ayaa lagu fahmi karaa waxaad ku qiyaasi kartaa adiga deegaanka aada joogtid sida ay tahay sida looga dhaqmaayo iyo haddaa lacala qofkaan taqaanay markii horeba siduu ahaa isbeddel marka hadda tusaale ahaan haddii nin caadi u hadli jiray oo kaamiramaanka oo kale tusaale ahaan nin caadi kuula sheekeyso hadda maalmaha dambe aragtay isuu iska kaa xirxiray codkiisu aada u hooseeyo tacbaannimo iyo fatiig iyo caajis fara badan ay ka muuqdaan waxbaa jiro laakiin macnaheeda maaha inuu waalan yahay
مشكلتي يرى هي ستوالا يا انا لما ديكار وواليا والدو وامال ودم بس واتيب ودم بي ولست استيج واي او محلي راه غفك عافي ما دمير عافي ما درى دمير مركي اماتو او محلي راه او جارو ايا وحا كم اذا والده سيكوس سالو يقال لكن وحيل هذا وحياه هو مقدمات هو ربعيو حياه هو عذوره كلام جدا ها ها يانا شاكس وصعد ها واحد بلان وقتي ها وقت هذا وديال قبدي برهامش كلحظة الأخطر كأيان سلسو قارني وبرهامش كنا حمرتي وقاعد دكتور أحمد جامع شدنا وكهول قراء حرمتا mental health care أما حرمتا radio mental health care and rehabilitation دكتور قبدي سو قارني حد كرات الدار ميسا أما كرات الليسا برشل كاتاو ميسا مغلبة هي الديفيشن والله إن دردار كي ومهم سنو حنك بقايا إن بلشدو إن إني كفا إيدي ستان وعي قلينتا لغاتيرتان أما لغاتر كستو وكهدلا أما دادك أقوان طوله إن عافيمات كديمرك إسو جيدين عيان إن لغا فا إيدي ستو أو لدقي ستو وانا تحقلين لسي إنو حانون كاس حانون جيريهي دادك حانون كان ديمرك لنول أو مساكين تانا لنحو لعاويو غان لسيو نقف كنا عن حنون دي من مركز اللي هو أركو نختار كا للاجارو لا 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 قاعدنا إنه وحياه كلا قبو ومركز هرا اللي هو هرمارية نختار كا هدي مثلا قف ما دام أنا كمسلمين بقول كي بقول عنها هاي وعدد قرآن كجعل عنها قرآن كأمن سن قرآن كنا صار وأديك أكو آخر قرآن كأكو آخر نختار كينا محل يرى ذا هاي أوجي الحرير وحكى له عن سو جديد لها إنا الواحد قد بندتك een maxay ila hada arurto ah had gudub kas loo geysanin arurto kale la baro inuu qof miskiin ah jiri karo jiran xanuusan inaan loo arkin oo kale inay qatar yihiin oo inta badan bulshada waxay arkaan qodadka xanuunka dhimirka la nool gaar ahaan ku waalan oo kale inay qatar yihiin qaar kood waa jirtaa dabcan oo qaar qatar waa jiraan oo qaar aan ka hadli doon hadii ilaahay raado waxyaabo barano iyadoo kuwa qabo een qatar way keenin karaan soo is difaacaya laakiin ayuu dad ayuu dhibaatay karaa oo dili karaa hadii lagu saxad gudbo ama la soo weeraro inuu istifaaco nafta fareys dr ahmed jaamac ashidane oo kaga mahadcelinayna waqtigaaga aad ina hortay si bulshada soomaaliyeed aan u lahadlo adin kara aad iyo aad tv shabeelle iyo idaacaddiisa aad iyo aad u mahadsantiin waxaan aaminsanahay bulshada inaa wax badan gaarsiideen insha allah waxaan rajaynayaa inaad halkaas ka sii wadiin hadii ilaahay yiraahdo social media ama maxalli yiraahdo waxa media loo yaqaanana waa barnaamijyada waa labada dhinac loo isticmaalo mar dhinac wanaagsan loo isticmaali kara marka bulshada dhinac walba waa looga dhisi kara marka aan rajaynaa insha Allah inaad caafimaad ka xoga saartid aadin kara barnaamijkan aad xog siiyay shii waa mahadsantii wadadaawadayaal intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka la hadal dhaqtarka ee raariya TV shabeelle ee magaalada Muqdisho barnaamijka waxaan kaga hadlaynay badqabka ama caafimaadka maskaxda waxaana martii inoogu ahay mahadee ka gaartay Dr. Ahmed Jaamac Shidane oo ka hawlgala xarunta lagu magacaabo Rejo Mental Health Care and Rehabilitation ee dhaqtarka Baajkiisi iyo Masterkiisi ee dibadda ay ku soo diyaariyay takhasuskiisana waa badqabka xanuunada ku dhaca maskaxda ama maskaxda caafimaadka maskaxda barnaamijka xagga muuqaalka iyo farsamadiisu wuxuu ahaa Cabdina Socdaal aniga Maxamed Cabdullaahi idin soo saaray tan iyo barnaamijkan xigta ku lug doono aad gelin Allah isiyo